gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland samarkaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maanta dib ugu soo gadaa noqday magaalada Hargeysa kadib markii uu ka soo laabtay socdaal safar oo ugu maqnaa dalka dibadiisa. Gudoomiyaha Ero ayaa markii diyaaradiisa soo cagadhigatay gegida diyaaradaha Egaal waxa halkaas ku qaabilay samarkaana si diiran ugu soo dhaweeyay xubno kamid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan oo luuxaya calanka gaarka u ah xisbigaasi wadani. Isagoo gudoomiyaha loo galbiyay qolka VIP-da madaarka Egaal halkaas oo warbaahinta ugu xog waramay ujeedada u daarna socdaalkan ugu maqnaa dalka dibadiisu. dalkayga hooyo safar gaaban baan dibadda ugu maqnaa. safarkaasi mid gaar ah markii hore laakiin waxay suurto gashay intii aan maqnaa joogay dalka Imaaraadka Carabta inaan la kulmo gudoomiyaha baarlamaanka jaamacadda Carabta iyo mudanayaal ka tirsan dawladda Imaaraadka Carabta baarlamaankeeda mas'uuliyiin kale ganacsato jaaliyadda Somaliland iyo oday dhaqameedyo reer Somaliland iyo naga ku sugnaa oo ka soo jeeda gobolka Sanaag gaar ahaan Sultan Saciid. marka waxaan leeyahay hawshii shakhsiga ahayd iyo tii qaranka intii aan ka soo qaban karaynay waan ka soo qabanay insha Allah hawsha qaranka halka taalana waa ka qayb galeynaa haddii Ilaahay ka dhigo. sidoo kale gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ero waxa uu ka hadlay mowqifka xisbigooda ku aadan socdaalka madaxweynaha Soomaaliland uu ku marayo gobolka ka tirsan dalka iyo sidoo kale wareejinta warshadii leydhka ee magaalada Berbera oo la tilmaamay in lagu wareejiyay ganacsato gaar ah. xisbi ahaan sida wartaan booqashada madaxweynuhu halka ku tagay muxuu la oran karaa tabashada ay dadkaas tabanayeen waxbay ka tari kartaa safarku hadduu aan wax ka qabanayo tabashada waxay la tahay inay munaasib ahayd laakiin haddaan waxba laga soo qabanaynin safarku waxa laga yaabaa inaan wax badan ka bedelin jawigiisa jiray. saaxil cimiladeedu way ka duwan tahay dadka ka warqabtaan gobolada kale intooda badan ama dhul xeebeedka Somaliland leydhku waa mushkiladda ugu adag ee shacbiga deegaanada xeebaha gaar ahaan magaalada dekeda Berbera. marka dadku waxay u baahan yihiin leydh jabanna waxaa noqdo inta badan mid dawladdu leedahay oo la kabo. marka mowqifkii waxa weeye in shacbiguna la helo leydh jaban leydhkuna uu ahaado mid ummaddu leedahay ama dawladdu leedahay. gabagabadina gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ero wax laga weydiiyay arrimaha doorashooyinka sidoo kale dib u dhac la tilmaamay inuu ku iman karo doorashooyinka la filayay inay ka qabsoomaan dalka sanada 2015 ayaa ku jawaabay saatan hawsha doorashadu anagu xisbiyahan mowqifkii waxa weeye in doorashada la qabto waqtigeedii wixii hawlo la qabanayana waxa laga rabaa hadda commissionka oo xilkeedu saaran yahay. أنا waxaan rajeynaa hadda in qandaraasadii iyo waqtigii diiwaangelintii xidhan lagu dhawaaqay laakiin kulliba imaka taa hadda ma xoog noqon doonaa wixii ka socda komishanka gudihiisa laakiin hawsha hadda cid kale xilkeedu ma saara wuxuu saaran yahay komishanka doorashooyinka qaranka inuu ku dhawaaqo waqtigii diiwaangelintu bilaabmayso waqtigii dhamaanayso waqtiga doorashada la qabanayo. intaasi kadib gudoomiyaha oo ay galbinayaan taageerayaal tiro badan ayaa loo soo galbiyay dhanka iyo xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. oo Faisal Maxamed Aadan Faisal Fifa telefishinka caalamiga Royal TV magaalada Hargeysa.